وليقي ما وحنا صوب وغذا بروجيل أنا نيمان بعد إذا دكانو بريهان ما نيمان وحنا كبقى يبهل كيل كان فدي سريعا ومجا عوجا راح عنتدى فضود أوكا كوبان بور بسكو ديا ملاي والجرد يهلبع وحاسيد على وقت أجو بحشيق هر كمد هوان كدق مدة جرعل وحا اي كنين ديگان كبروجيت او كميدا ديگان لدي لوان لغا سفيا الشباب هبلها نسكو هولاي غربيستاق عودان كغرانكا يمع ورسلي دا ياسدو كلاي كيناي راشين حولو يبيو وحا اينا شاگان ان اي تاي بلاوغو غربيستاق يوسمين ايان جيسياش غرانكا Soomaaliyeed qasatan ciidamada maxuusleyda aan u salaamayaa oo in badan u dhabaradeegay inay hoodkan joogan anagu mar walba waxaan garab taaganahay ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed oo aad ugu xoreynaya waxaan rabnaa dadka kale oo maqan anaga inay ugu daydaan inay jiidaan imaadaan meeshan jiid waaye oo waa meel cabsii ah laakiin qofkii u dhabaradeegay oo qawaarishan ula dagaal rabo dhama ima kara waxaan leenahay loo yimaado ciidanka la soo booqdo nolosha ku leeyo nool inaan la arko een waxaan iri in waligaa ma waxaan soo booqday barujeed aanan imaan baad ay daa dagano bariyahan ma aan imaan waxa ka baqaya bahalkii halkan fadhi jiray inaan ka daba imaano sida ayagana aan anaha garab istaagno oo wanaag iyo sharafta ay leeyihiin aan u muujino anagu inaan ka caajisno ma rabno waa in garab taaganahay hadaad maqantiin iyo hadaad joogtiinba waxaan rabnaa inaan jiid aad nagu matashin anaguna aan dalka aan joognaa idinku matalno gudoomiye ku xigeenka degmada Gurcool iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Ciilbuur Shaafiic Jaamac Cabdi iyo Axmedir waxay gudoomeen deeqdan garab istaag oo ah ciidanka oo ay muujiyeen haweenka ku dhaqan degmada Gurcool dhamaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala bedelan kuwa deegaanka kuwa militariga kuwa booliska kuwa nabad sugidda nooc kasta ay yihiin waxaan kala mahad celinayaa gabdhaha ganacsatada ah oo deeqda faraha badan oo xoolaha leh oo raashin kale oo agab kale oo nooc kasta isugu jiro biyaha leh oo dhowrka baabuurana soo gaarsiiyay in muddo aan joognay jiida waxaan u mahad celinaynaa Alle Qafuur Raxiimka ahay oo ayagana ayagoo nabad qaba inay isii soo abaabulaan oo ciidankooda soo booqdaan oo deeqdan ka daba keena ee garansiiyay annaguna waan kala gudoonay haddaan maadaaba aan nahay ciidankii jiida joogay oo maamul iyo iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil intaba marar badan in badan oo aan la saxaafadeyn maalin kasta waxay nala garab taagan yihiin qutul dururiga iyo dhammaan agab kasta oo loo baahan yahay oo muhiim u ah in loo adeegsado kooxahan qawaarijta difaacooda waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen sadaqadan midka khayr badan allaah kugu bedelo wuxuu nabiga cali sallallahu alayhi wasallam wataqu naara walow bisha qaytamara war naarta ka dhowrsada tamar jeexido sadaqaysataan ba allaah ka dhigo xaqiiqatan maanta waxaan ku faraxsanahay aanan leenahay bogaadihiinana sadaqadan horta alla oo aan anig shaqsi ahaan aaminsanahay wax ka fadli badan oo beyd ilaahay in la dhiso aan ahayn inaysan jirin maadaabo ay saakay ay helinayso ay tusayso qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo intaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaar ah ee mas'uuliyad ka saaranta inay ka difaacdo cadawga Soomaaliyeed ee ku soo faafay waddanka xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka mid ah baarlamaanka galmudug waxa uu sheegay in dhiirigelintan ay ka dhigan tahay hooyo askarigeedii difaaca ku quudinayso dhiirigelintan waxay nooleedahay macna ka badan deeqda naloo keenay oo ama agaba ama raashin ama xoolaha wax ka badan ayay nool leedahay waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiida ku jira hooyadii dhashay markii hore si kalsooni leh u soo dirtay haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaaci ay raashin ku siinayso waxay ka dhigan tahay inuu haysto raali ashaha Ilaahay uu diintiisa difaacayo marka laga reebo midii reerkiisa oo dhameystirna uu haysto dhiirigelin hooyo haysto waxay muraal ka siinaysaa wiilka yarka hoola soo qalday oo hooyadiis laga soo xaday oo meel ay u raadiday aan aqoonin oo maxaad ku dhiman doontaa ama nabad tagi doontaa ama waa dhiman doontaa aaminsan inuu ka muraal fiican yahay askarigaanu kalsooni iyo caqiide saxana haystay dalka iyo dadka loo qabanayo qaran difaaceedna haystay reerkii oo hooyo asal u tahayna raali ashiisi haysta oo ay ka walwalayso wuxuu cunay iyo wuxuu caabo inay ka daba keenayso ayay maanta dhiirigelin noo tahay waan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay sida hooyooyinkan usoo dhiiradeen oo kale meel kasta ugu dhiiradaan ciidanka Soomaaliyeed wiilashiinaad garab istaagtaan Alla Farax Xasan Raadiyo TV ga Shabeelle furmaa hore